maxmaan raxiim marka hore waad hambalyeynayaa dhallinyarada togdheer waxaa lagu yaqaanay inay matalaan togdheer iyagoo togdheera markay togdheer ahaayeenna gobolladii soomaaliya dhan jira way ka adkaayeen xagga ciyaaraha kaftanka gabayada waxyaalo badan qulunbaawinimada iyo bulshada markaa dhallinyarada imika joogtaana waxaan ka doonayaa inay kuwii togdheer lagu yaqaanay noqdaan kuwii togdheer lagu yaqaanay ee markay ragsu yimaado hadday ciyaar tahay iyo hadday kaftan tahay iyo hadday gabay tahay iyo mar walba marka abalgala jiran rabuceer ran kale wuxu dheer yahay ee aan dhaaf jirin togdheer baanuna markaa dhaafteen togdheer baanuna ee ma noqonaysaan magacaa lahayd in yahay midii marka halkay aabayaashin iyo awogay marayan magacii togdheer ee dalkuna u baahnaa dadkuna u baahnaa af soomaaliga intuu taqaano dhammina ku tixgelinaysay waan laydinka ahna dhallinyarada reebo aba waxaanu aad iyo aad ka mahadna qarnaa shalay tacab badan baa gashay soo dhoweyntu way ka xoog wadad kuwa hore o dhan waayo waxaa muujinayseen qaranka dareenku wuxuu ahaa soomaalilan halkana laga aasaaso laga dhawaaqay soomaalilan dhimashadeedii iyo halgankeeda halkana u badnayd markaa cadowow ku quuso inay tahay togdheer xaruntii ilaalinaysay qarannimada soomaalilan oona cado meel lakasoo warbaray shalay soo dhoweyn caadiya may ahayne taasaa saaxisee saasuu qaranko dhabana u qaatay waana ku mahadsantihi dadweynaha togdheer gaar ahaan dhallinyaradii shalay aan daalin ee fardaha dhinacyaaysa aad iyo aad baa lagu mahadnaqaya garoonka wixii dhiman waynu qabanaynaa waxaanu waa bilow dal baynu dhisaynaa tamarteenu ma badna maalinba inbaa inoo kordhaysa dhallinyarada dee wadankii soo socday ninna ubadkiisa dee wax kama karda markaa aabayaashii odayaasha maanta jooga tacab hadday wax galayan dhallinyarada gelinayaan waxba kala hari mayno kolba inta taalkeenu yahay saaynu tacabkeenna hadda ugu geyna xagga horumarka ah dhallinyarada waxaa laga rabaaya dhammaantan inaynu ka hortagno wixii inaga jeedinaya horumarka khilaafaadkaa ka mid a qabyaaladaa ka mid a anaga adaynu ku bedelanaa innagoo dhan innaga waxaynu tuurinaa ereyga anaga waxaynu bedelanaa innaga somalilan laandheere iyo gabayaasha iyo faanka waxaynu bedelaa ninkii somalilan ku abtirsan baa laandheeraha ilanin somalilaad oo dhan ninkii wada nin walbo laandheeraya soo maa maxaaba kaftanka yaro hoose inagu celinaya ee boqolaal sano ka horreeyey boqolaalka gaba yaryare beri hore ahaa ee nimanka soo faqalina waa konton lixdan sano ka hor meena hore u maray dayaxii u higsanaya ma dib baan u noqonaa ninkii dhalinyaraha facebook waxaanu adeegsanon gabayaashii hore ee labawada ismaageyeen ee laba reer ismaageyeen dee kuwaa meel ku gaara mayna dad dib u jeedsameyno hore inu soconno waa la doonaya marka dhalinyarada waxaan uga maganahay social mediaha inay uga faa'iideeyaan wixii hore inoo marinaya wixii ina kala qaqabaya ama dib inoodhigeena ay ka digtoonaataan dee markaasaynu socon karnaa waxaanu dina gol loo tidhahdeen waxaanu nahay dad tirada ugu badan dadka dhallinyarada waa dhab waxaa tidhaha waxaanu nahay dhallinyarada waxa ugu xoog weyn cud u dadihin ee xoog weyn baa nabeedka aniga dee xaggiina ay raacsanahaye kuwa gabooyen waxaa ku tidhaahdeen maya maya cawil maya maxamedkaani baa jooga waxaa tidhahdeen waxaad nahay maskaxda fayow ee wax abuurta idinkoo odayaal baa tii maskaxdiinu way daashabaan tahay dhalinyaradu tiina waan idin ogola haddii halaydinka arko ma markaa noo faanaysoon baa xoogga iyo maskaxda wanaagsan sheegtaa dee dadka hore u jiida oo annaga inay jiida wax tidhaha odaya halkaa ka daayo halkaa wanaagsan bari marayna aasaasku waxa weeye inaanu dadkeenna isu geyno horan u marno kana baxano dibu noqoshada iyo qabiilku faanka iyo maaragtay deegaan deegaanka waxaa hore ka gaar weyn dal baynu nahay wax badan ka qaban yihiin oo doonaya inuu isku tashto hor u maro ninkii isku tashda nin weliba tixgeliya ictiraafkaynu doona marka inagu isku tashanno nin weliba uu ku qadarin ma jiro nin kala daadsan oo cid u daryeelaysa ma jiro nin baylaha oo cid baylata u daboolaysa markaa dhallinyaradu waajibka saaraan ha garsaan oo hormooda ka noqdaan wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu